filimkana wuxuu ku furmayaa muuqaal xayasiisa oo lagu soo bandhigayo xarun cusub oo xaywaanada halista ah loogu tala galay milkiilaha goobtan dhakhtar elen ee ku faanaysaba inay imika rumaysay rayada awowgeed kaasoo mar uun jeclaa intuu dhimanka horba inuu aas-aaso beerba xaywaanadan na cuudiga keli duwanba laga helo intaas kdibna nala keenayaaba hosbitaalka uu beertan leeyahay xaywaanada lagu daweeyo arkaynaana ninba koox danyarra ah oo xanuunsanayaba u keena meeshan in lagu daweeyo dhakhtar gordon iyo cawiis robinna uuba ku cusub yahaaba cudurkaba danyeerkan haaya mid kamidas danyeradii aritaan ku sameynayeenba uu isla markiiba geeriyoonayo dhaktarkaasi si u badbaadiyaba danyarkii dhintay uuba ku durayaba dawaba aan danyeerka loogu talagelin caawihiisana ay middaaba kaga degayso waase mid aan dhegaysanaynba cirbaddiiiskuulka ku diray danyeradii kale ee yayaraaba ay bilaabayaan base waxaan aad u daran hogaar kadibsa danyerkii goor horeba geeriyooday uuba soo noolaanayo isagooba qaabkiisii horeba ka duwan waxar kadibsaba goobtiiba uu ka mirqayo meelihiisa ay ka fiirfiiranayeen silama filaanhba uu kaga soo muuqanayaba armaajo meeshaas taalay armaajadiina ma kusoo dul ridayaba

gabadhi xanaanii jirtaba ay xanuunsanayso iyadoose la hadlaysay dadkaanba loo tababarayaaba xanaaniynta xaywaanada beertan ku nool aeba gebar ember lagu magacaababa ay ka qasayso dhakhtaradaas <muchas> oo middaa ka xanaaqdaba dhammaanba shaqaalaha cusubba ka aruurinaysa taleefonyadooda baskii soo istaagay xariif shi biraha jeclan uu ka degayaaba meeshaas uu ugumaanay haweenadan johnni waardiyi lagu magacaabo isagoona uu sheegayaba in hosbitaalka xaywaanadaba alaarmigiisa uu daaran yahay isagoonaba arinka u socdaa iyadoo se weydiisay in waxweynay jiraan uu ku dhahayo in caadi ay tahay cintaas kadibta shaqaalihi s oo la kala geeyaaba goobahoodih

gu magacaabo xogaar kadibso waardiyaashanba ay weli fariinka helayaanba xaruntii kelia nika jonni ninkii ahaana uu taleef ka qabanaynin waana ku iskudayaba inay wacaanba daktar gordhon iyo caawiihiisii robin hase hatee taleefoyadoodiiba cod keliya uu qabanayo elense u sheegaysaba waardiyaashaan in meeshaas i aadaan si ogaadaannaba wax meesha ka jira yimaadieysa goobtii raagsi uu sheegayaba waardiyaashiisii inba waxxub layidhaahdaaba ay gudaha li gelin keliyana ay qaataanba qalabka lagu suuxiyo xaywaanada hase hatee liisi haweenidiiha aba dhegaysanaynba warka ninkan mauuladeediina la soo gelaysaba xarunta iyagoose gudaha u soo galay ayba arkayaanba dhakhtar gordhon oo weli nool albaabka xaruntaanaba taagan uga degayana kooxdan in meeshaba ay soo gelin iyagoose qiyaasaya in caawimaad uu bahan yahay albaabkii ba jibinaya xaggaana magu arkayba jonni waardiyahaaba oo meesha ku geeriyoodaba mar hore lama filaant dhakhtar gordon ba xabadkiisa uuba daanyeerka soo baxayo u yeeranayanaba daanyaradii kale waana kuwa haatan ba soo weeraraya kooxdan meeshaasna gudelayaba taai iyo boris waardiyaashii kale ahaa daanyaradaas mid kamid a oo reegu weeraray haweenadii liis ahayd ee u suuragelaysaba in xabad ay ku dhibaato sidaa

in geeda ay koraan loogama saharinay meeshiiba saddex geri ooba aygan cudurkan qababa ay soo weerarayaan meeshaanaba kudilayaba laba kamid a raggan keliyain ay badbaadaysaba kibirleydii ambar ahayd raagsi ninkii haas oo gabadha meeshii u yimaaday ooba haatan kooxdiisa u sheegayaba inay ku qasba yihiin inay aadaanba goobta laga maamuloba beertan gabadhiisa amber hayd eeba kaij ninkii aha ka dalbanaysaba in beertanba uu ka saaro waase mid ku dhahayaa in midaaba fikrad fiican aysan ahaynin maadaama xaywaanada bannanka sidoo kale e joogaan intaysa meeshaan ku wada doodayeenba geri kale oo cudurkan qababa uba soo weeraraya gabadha

inatoogato balse geij ninkii haaba uu ka hor istaagayo isagoona qiyaasayaba in maroodiyaashaanba cudurka usan saamaynin intaa kadibna maroodiyaashiiba dushooda koraya iyagoonaba doonaya inay kaga badbaadaanba weerarka kaga imaanayaba danyaeradan cudurka qabaa haatanse kooxdii hubeysnaa ee booliiska oo soo galaba xaruntan eyba ku dambeeyeen inuubabaabiiyaba libaah isagana cudurkanba qaaday xaruntaas laga maamulo beertan elen ee arkaysaba gaarigii reeg ooba dhankeeda kusoo wajahnaynin isla markienaba taleefo kula hadlaysa weydiinaysana waxaa meesha ka socdaa hase haatee ember gabidhiha taleefoka aysan ka jawaabayn

albaabkiisa a iskudays inay furto ayba u suurugalaynin qolka gabadhii yereede ooba haatan soo weerarayaba kuwaa la xawaankaa la yidhaahdo ooba isagan cudurkan qaaday haweenedaase iskuday badan kadib ay ku furaysaba albaabkan ay ku guulaysanayso soo gashaysa qolkii gabadhan eeba arkaysaba gabadheedii iyadooba korkeeda dhan wada dhiig yahay gacantanabaku haysataba buris meeshaanaba ku dishay xawaankai doonayaba inuu cuno dhinaca kale maroodayaashii ay kooxdaanba gaariyahaan u isticmaalayeen ayba istaagayaan maadaama dhankooda ay kusoo wajahnaayeenba danyaradii cudurka qabay midiinaba ay ka caroodeen kooxday dushooda saarneedba ukala tuurayaa haatanaba reegsi ninkii ahaaba cagtoodii canjeerada ahaydba mid ka mida lagu hisiib ugu jibinayaa isla markiisa danyaradii ay soo weerarayaanba geig ninkii ahaa liisinaba haatan hubkii uu ka dhammaanayo nasiib wanaagsa kooxdan ay badbaadinayaanba texon iyo a j raggii kale ahaa iyagooba cerka faleergan u dira kala ceriyanaba danyaradii intaa kadibna a j iyo texonba sadexdan kale y u soo kixinayaanba laabka danyeerkii kifu ahaaba loogu tala galay haatanaba geg iyo reegson dhaawacdoodiiba meeshaa ku dhayayaa dhanka kale dhaktar elen gabadhii deereed ba dhiiggii kasoo gaarabxankiigoordis

kinaba gudaha uu soo galayaa haatanse reegsi uuba kooxdanka labajaanisi ku baxsadaan siinayo isagoo nabadaanyeerkii weerar ku qaadaya kusa dambeeyey in isnaba la dilo saddexdiisa oo kasoo fogaada goobtan ayba meeshaa ku wada sheekaysanayaan liisi gabadan yidhaahdanaba ee ku leedahay kooxdanba in reegsi ka ballanqaadaba in goobtanba xayawaan cudurka qababa uu ka baxsan gebihaanaba ee layso usoo jeedinaysan kooxdan inayba dilaanba shimbiraha intaysan cudurka qaadin nasiibunasa kooxdanba ember gebadhyahaydba gaarigii markale dib ugu soo celinayso ee isla markiisa emberba oo dhaawac daran ahayd meeshaaba a ku naf baxayso intaa kidanka kooxdanba ay gaarigooda meesha kala cararayaan maadaama libaxay cudurkan qababa ay soo weerareen wasanta nasiib xume gaarigoodiiba uu shil galayo dhinac kale dhaktar elene wicaysaba jhelsi haweenadii shimbiraha qaabilsaneed kudhahaysana in dhammaanba shimbirahaba ay sii daayso halka kooxdii oo iyagana doonaya goobta laga maamulo beertanba ay soo gaaraan kajib ay fra soo dhacayso isagoonaba u sheegaya inay isticmaalaanba xarikahan buuraha loo kala gudbo hase haatee aji xirigii uu isticmaalayaaba uu kala go'ayo ku dambeeyana meeshaaba inugu geeriyoodo kooxdii saartay oo soo gaaraba taawarka laga maamulo eba gaasaskii cunta logu karinayaba soo aruursanayaan iyagoona doonayaba inay gubaanba qaybta shimbiraha halkii shimbirahaas ay yimaadeen arkayaaba ay jeelsi iyo riggii labadii kale ahaaba oo meyda gorgornaba hilibkooda uu gogoosanayo dhakhtar elense eeba gaastiiba meeshaa ku bilbilayso ugu dambayntiinaba janta qabadsiinaya kugubayana meeshaaba shimbirihii albaabkii beertaansi ay kasii baxayeen uu markale soo weerarayaba daanyeerkii kifo ahaa isagoona ku dhowaadaba gabadhii fi ahayd ba ay saaxiibadiisi ahayd inuu dilo nasiib wanaagse elen eeba gabadheeda badbaadinayso madaxanaba ma ma ka toganaysaba daanyeerkan ugu dambayntiisi helicobter oo imaadabagoobtan ee badbaadinaysaba intii hartay dhaktar elens eeba aad u murugoonayso maadaama riyadii aawowheed ee beertan ayba maalintii koowaadba soo gabagabowday filimkiina wuxuu ku dhammaanayaaba kifo danyeerkii haaba oo wili nool indhihiisana kala furaya woad kumaan sida daawashadaada filimkale ay noo balan a nabadgelyo